عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادا داود يال ملك استود جوكتين برنامج كيني يا برنامج كيني عد نغبرتين حلي جناو كلاسي توسا قلب ونكسن يا جوجا وحان لنا هاي ملك استود جوكتين كسر دوادا برنامج كيني قلب ونكسن يا جوجا أو مانتا كليجي أي نوع مانتا كما قنت هاي لبعض الدنيا عبا أنا سكوا دينو جوجا ليسيجي سؤاله هي دعدو ينكي أدون ككدا عيس صاد داود يال أبرتين با أو إياك ونمشي كما قنين inaan hadalka lagu dheereeyo maahin toos aan baawno su'aasha ugu horeysa soo buux buuxi mahmahdan soo buux buuxi mahmahdan madax aanad lahayn madax aanad lahayn si toos ah ayaa khadka ugu jirtiin mahmahda soo buux buuxi inta mahmahda la soo buux buuxinayo sidoo kale waxaan galeynaa toos dhacdooyinkii aad nooga barateen ee galab wanaagsan oo barateen maanta waxaan noo hayaa dhowr dhacdo dacwada ugu horeysa waddanka hindiya kulley barnaamijkan adduunka ayuu dhex duuraa wax kasta oo aad ka filinaysid waxa weeyaan waa dhacdooyinka ugu qosolka badan ugu layaabka badan adduunka annagoo duureyna oo aan markasta fiirinayna telefishinada caalamka iyo joornaalada caalamka waxay ka qoreen arrimahaas waddanka hindiya caasimada New Delhi nin ayaa sameeyey arrin layaab leh sida uu qorayo wargeyska waddanka hindiya ka soo baxa telefishinka uu sheegayna wuxuu leeyahay ninkaas maadaama uu caasimada New Delhi iminka qabow xoogaa ka jiro waxaa jira maaragtay qiiq sidii maaragtay hawada inay qiiq leedahay oo kale waayo adduunku maanta wuxuu aad dhibaato ugu jira xagga maaragtay isbedelka cimilada marka qof kasta maanta wuxuu doonayaa hawo nadiifa wuxuu wixiyay maqaayad ama maqaaxi oksijiinka qofku ka heli karayo waayo waxaa la bartay maqaaxi ama wax laga cuno ama wax laga cabo laakiin maqaaxi qofku markuu galo oksijiinka uu ka qaadanayo 14 daqiiqo 15 daqiiqo intuu ku jiro laga iibinayo sawirka aan arkayna iminka qofku uu galayaa siduu ninkan leeyahay maqaaxida magaciisa waxa la yiraahaa oxy poir ayaa la yiraahaa uu galayaa qofku wuxuu dhex fadhiyaa 15 daqiiqo markuu dhex fadhiyo waxa uu qaadanayaa oksijiin laakiin udgoon leh saan u arkayna sawirka iminka cadarro kala dugdugan ayaa lagu darayaa oo caafimaadkana waxba yeelin qofkii wuxuu qaadanayaa tuumbada naqaska sanka ayuu gashanayaa halka ayuu neef fiican ka qaadanayaa oo oksijiin ah isagoo oo dareemaya caafimaad aad u fiican naftiisuna ay kaalmi iyo deganaan ayuu dareemayso ayuu halka maad aragtay ka soo noqonayaa waxaa la isweydiinayaa qiimuhu waa imisa ninkan qiimaha wuxuu ku leeyahay lacagta waddanka hindiya in lagu qadaray 300 rubi ama $4 oo dollarka Mareykanka ayuu qofka 15 daqiiqaba oksijiinka uu ka qaadanayaa qaali maahin baan qalayaa dad badan baa la yaabaya maqaayad waxaa loo bartay qofku markuu ku jiro uu xabown maqaaxidan biyo laguma siinayo ninka wuxuu ku daray arintaas waxaan kaloon ugu biirinay dadka macmiisheeda in qofkii markuu maqaayada 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo inta uu rabo uu ka qaato oksijiin waxaan siin karnaa uu yiri qaruurad ay ku jirto oksijiinkii oo kalba qiimaha inta uu rabo uu ku yusan karo yadana taas waxay dadkii oo asmaxaysa inuu qofkii iska qaato xaafada shaqada meeshu joogaba ku isticmaali karo ninkaas xal weyn buu helay waddankeen waa waddan maaragtay hawada waxa ku jira waddanyaasha ugu nadiifta badan leh laakiin dhulalka qaarkood hawadu way isbedeshaa caasimadaha qaarkood waxaa saaran sidii ceeryaan oo kale laakiin qiiq caafimaadka u daran sababtoo ah maanta waxaa batay warshadihii baabuurtii baa maaragtay waddooyinka ku batay qiiqii baabuurta ka baxayay oo iminka adduunka laga cadaadayo la leeyahay baabuurta qiiqa lahayn ayaa aad iminka loo jecel yahay oo in lasoo saaro maaragtay la rabaa maadaama adduunkii sidaa hawada ay ku noqotay qof kasta wuxuu isku eegayaa sidii looga baxsan lahaa arrintaas xitaa adduunkii siyaasiyiintii iyo dhammaan adduunkii oo dhan waxay isku waafaqeen in sanad kastaba la qabto shirar adduuna oo maaragtay cimilada isbedelkeyga loo waxeeyo telefoon baan maqlayaa alo alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waxaan ka soo hadlayaa gobolka dadka magacayga canab baa jira waxaan doonayaa inaan mahmahda ka jawaabo soo dhow canab waxa weeyaan madaxa lahayn miyirkiisa laysma saaro madaxa lahayn miyirkiisa laysma saaro waan sugaynaa jawaabta farsamo yaqaaniinta haye canab maasanid ha
hambalyo hambalyo yaan leenahay canab madax aad lahayn miirkiisa laysma saaro waa sida aad sheegtay canab een su'aasha labaad baan gudbaynaa ee google soo sheeg ereygan waa macnaha ereygan ayaa soo sheegaysa sibraar kelmaddaas waa kelmad ay dad weynuhu barteen markastayna maqlaan xagga dhaqankana ku jirta sibraar macnaheega ayaa lagaaga joogaa sibraar soo sheeg inta aan sugayno aan ku sii soconno dhacdooyinkii adduunka maadaama uu ninkaasi arrintaa u fikray waa la weydiiyey waxaa laga yidhi maxaa faa'iido kugu jirta wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ka qayb galayaa la dagaalanka isbeddelka cimilada ayaan dowr weyn ku leeyahay sidaa daraaddeed maadaama oon maaragtay maqaayaddaas oxygeenka aan u keenay dadkii waxaan isku arkayaa buu ku leeyahay nin ka ciyaaray dowr weyn isbeddelka cimilada la dagaalankeyga iyo arrimaha dhibaatada u keenaya nin ka ciyaaraya dowr weyn ayaan isku arku ku leeyahay uu ku faanayaa ninkaas sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka hindiyana uu ku booyay arrintaa uuna ku hambaliyeeyey dhacdada labaad haddaan galno ee barnaamijkiinan maanta galab wanaagsan iyo googa waa dhacdo iyadoona aada u layaab badan kulley sawirka ayaan jeclahay inaan aragno waddanka caasimada fiena waxaa maaragtay ka jirta gruub miisiga tuma laakiin dadku waxay barteen miisiga dee qalabkii kala dugnaaya casriga waagi horena durmeen baa jiriyey laakiin raggan iminka aan kuu sheegay saan sawirku arkayo waa rag gruub ah waxay miisiga ku tumayaan waa khudraddii la cunayey iyo tii la karsanayey xawaashkii khudraddii nuucii kala dugnaa iminka waxaan arkaynaa waa kaaro waxaa maaragtay basal liindhanaan gebi wixii baamiye wixii la cunayo oo dhan salaad maaragtay ama xawaash ahaa ama khudrad ahaa ee dheri ama caadi loo cunayay ayay raggani suuqa tegayaan way soo iibsanayaan sallado buuxoo xawaashkaaya kadib ayay maaragtay gacantooda ku waxaynayaan nin kastaba sistamka uu doonayo qalabka uu miisiga u qaraacayo kadib wuxuu ka waxaysanayaa miisig markaabay gruubkaasi ay halkaa maaragtay miisiga ku tumayaan gruubkaas waa gruub ku caanbaxay in ay khudradda ka waxeeyaan qalabka casriga ee maanta lagu qaraacayo miisiga ku la mida waan jeclayn inaan dhegaysiino dadweynaha halo halo salaamaleykum calaykum asalaam doctorka magacayga carafa leena carafa soo dhawow waa yahay su-aasha labaad haa sibraar waa maahay waa sugaynaa carafa ahay jawaabtaada hambalyo ayaan leenahay carafo hambalyo waa say sheegtay waa weel hare ka samaysan oo caanaha lagu liso sibraar in badanna maaragtay erigan dhaqankeena uu ku jiro oo loo isticmaalo waayo weelashan iminka aan isticmaalno ee koobkan iyo kubaayadan iyo madeebadkan iyo waxan waxaa ka horreeyey dhaqankeena waxyaaba aan gacanta iskaga samaysanaynay sida saantan iyo sibraarta iyo waxyaaba la mid a xeerada fandhaalka su-aasha saddexaad aan gudubno soo sheeg ereygan nadi nadi waa erey soomaali waa afka soomaaliga ku jiraa soo sheeg macnihiisa ereyga nadi intaan sugayno ereyga telefoonka noo soo dhacaya aan ku sii soconno dhacdooyinkii adduunka markaa raggan waxay goosteen go-aan in ay barnaamijkooga iyo wax kasta ay maaragtay qabanayaan ay ku tumaan miisiga khudraddaas saan sawirka haddeer ka arkaynay waxaad arkaysaa isagoo kaaro isticmaalaya oo ku afuufaya waxaad arkaysaa isagoo salaadkii ama baradhihii ama maad aragtay dubihii ka waxeeyey durmeenkii oo kale oo isku qaraacaya sawdka ama codka ama soonska ay bixinaysana waa codkii qalabkan casriga oo kale waa arrin la yaab la moogtay markaa ragga way ku faanayaan waxay ku leeyihiin anaku waxaan kusoo biraynay adduunka wax jadiida oo la yaaba aada baana maaragtay loo codsadaa fagaarayaasha iyo dhulka maaragtay laga tumo dhan gruubkaas arrinta saddexaad ee maaragtay dhacdooyinka adduunka maanta aan noo hayo waxa weeyaan waddanka maraykanka nin jaamacadda sirkayus la yidhaaho ee waddanka maraykanka caasimada magaalada new york ku taalla brofesor ka dhiga arrin la yaab leh ayuu adduunka keenay shirkii dhaweyd ee dhowaan ka dhacay davos waddanka swiss waxaa maaragtay uu ku soo bandhigay geed
لكن geedaha kala muxuu ku dhaama waa su'aasha meesha loo joogayeen geedkaasi geedaha kala muxuu ku dhaama muxuu dheer yahay muxuu faa'iido dheer yahay wuxuu kula yahay geedkani wuxuu geedaha kala ku dhaama afartan sawirka saan arkayno waa ninka weeyaan marka wuxuu kula yahay afartan nooc oo khudradda la cabba ah ayuu geedkaas dhali karaa magaciisa ninkan waxaa la yidhaahaa Sam Van Acon magaciisa waa nin maraykana oo jaamacadda Syracuse la yidhaahdo ee New York ku taalla ayuu ka dhigaa oo professor wuxuuna ka qayb galayay shirka weyn ee dhaqaalaha adduunka ee Davos ka dhacay dhawaan uu ku soo bandhigay wuxuu ku leeyahay geedkani waxa uu dhalayaa afartan nooca khudradda la cabbo mid ka mid ah ayuu dhalayaa qofkii uu isticmaali karayaa waa halkeed waa la weydiiyey sababta kugu kaliftay waa maxay wuxuu ku leeyahay alo تلفون با السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما قاعد عرفوا يعني حكاك عرفوا سو دو هي وحويا يعني سواك وشابوك وا اريغا ندي هو ما هي ندي واي هي وان سوغينا عرفوي كلي وها ساي معميشا ان كو اوغو ماركت بدن اي كسو جوابا يا تاهي همبليان كلين هي هي وان سوغينا جوابتاده iyo gobolka caska dhamaan dadweynaha laga daawanayo hanbaliyo hanbaliyo ayaa leenahay carafo oo markii labaad ku guuleysatay su'aasheeda ahayd soo sheeg eriga nadi erigaas kulli maqalka dadkeena ama dadweynaha aad buu ugu yaryahay erey badanka la isticmaalo maahin sida daraadeed barnaamijka hadafkiisu wax weeyaan marka laga tego dhacdooyinka iyo maaragtay in uu ka sheekeynayo googaliisugu waxa uu door ka ciyaarayaa afka hooyo si loo xoojin laha waayo markasta in la nooleeyo dhaqanka iyo afka hooyo waa hadafka koowaad ee maaragtay idaacadda madaxweynuhuna maaragtay arintaas uu aad dadaal ugu jiro oo Soomaali been iyo afar been la wixii arinta afraad hadaan u gudubno si toos ah ama su'aasha afraad soo sheeg cimriga geedka saytuunka geedka saytuunka ee aan garanayno quraanka ilaahay ku sheegay watiin wa saytuun geedkaas inta uu cumri jiro ama da'da uu jiri karo soo sheeg wa su'aashaas afraad soo sheeg cumriga geedka saytuunka hadaan ku sii socono sheekadeeni ninki maraganka wuxuu ku leeyahay geedkan aan ma aragtay aan soo bandhigayo ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Sam Van Sam soo sheegnay sawirkan aan ka arkay nimika wuxuu keenayaa afartan nooc oo khudradda la cabba sababta kugu dhalisay sabab waxa laga yiri wuxuu leeyahay adduunka maanta waxa ka taagan dhibaatooyin xagga cimilada waxaa laga cabsoonayaa khudradda qaarkood in ay dhabar goodaba sida daraadeed tusaale wuxuu soo qaatay dhawaan wuxuu leeyahay magaalada aan ku noolahay New York waxaa laga waayay dhawaan buu leeyahay oo yar kala go'ay tufaaxi marka dhibaatada siday u dhicin oo markastaba qofkii maaragtay uu heli karo dib kasta oo maaragtay xagga cimilada ay wax kastana ay dhibaatadaas ay ugu imaan go'doon xagga maaragtay khudradda ayaan u fikiruu kuleeyahay geed kaliya in laga helo afartan nooc oo khudradda sidoo waxa isla yiri wuxuu kuleeyahay waxaan isticmaalay taglaal wuxuu soo qaadaya alo alo assalamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh alaykum assalam raxmatullahi wabarakatuh waa wali gobolkaasi waa ahla wasaal xarafo soo dhawow gobolka caska aad baan islaamayna haywa su'aasha afraad soo sheeg cimriga geedka saytuunka waa in badan 400 iyo 500 waa in ka badan 400 okay waa sugeynaa jawaabtaada carafoy markastana ma aragtay waxaan leenahay carafo ku soo dhawow barnaamijka iyo dhamaan daawadayaasha meel kasta ee dunida joogaan hanbaliyo hanbaliyo carafo adoo matelaya gobolkii caska waxaan leenahay raacaska galab wanaagsan iyo googa ku soo dhawaada aad baan ni salaamina waleenahay waa sidaa sheegtay carafo in ka badan 400 bal dad waxay yiraahdeen culimada qaarkood 700 sano jira cimrigiis marka waa geed aad mucjiso yaani gaar ay ku arinta ay maragtay ku jirto sidaa daraadeed quraanka ilaahay ku sheegay su'aasha shanaad hadaan gudubno waxa weeyaan soo garo ama soo sheeg
imisa saacadood ayaa ku jirta sanadka? Sanadkan 12 bilood ah, saacadaha ku jira waa imisa tiradood? Waa 12 bilood, maalmahana waa la garanayaa, laakiin saacadaha ku jira maalintii waa 48 saacadood ayaa soo sheegay. Halka xisaabta kulli waa lagu dheereeyaa, dadka ku dheereeya xisaabta ayaan sidii dega u sugeynaa maaragtay jawaabtooda. Haddaan ku sii socono dhacdadii maaragtay dalka Mareykanka, wuxuu ku leeyahay ninkan arrintaas anoo ka hortegaya dhibaatooyinkan maaragtay cimilada iyo anigoo maaragtay nacaya inay kala go-do khudradda adduunku, hal baan u heli ku leeyahay, hal geed in laga helo khudraddii oo dhan waa la yaab weyn. Taas waxay aad ula yacnii usoo jiidatay indhihii caalamka iyo dadweynihii iyo maaragtay culimmadii iyo khubradii ka qayb gashay shirka caalamiga ee xagga dhaqaalaha ee Davos. Wuxuu ku leeyahay taglaal baan sameeyaa, geedkani wuxuu leeyahay hal khudrad oo keliya ayuu leeyahay, laakiin waxaan soo qaadaa ku leeyahay kuwa kale laamahooga soo qaadaa, kadib laantooda baan ku joojiyaa laanta kale, waan ku taglaalaa buu ku leeyahay. Sidaa baan maaragtay geedkii ugu keenaa buu ku leeyahay 4 laamood oo kala dugdugan oo ku taglaalaa. Taglaalka ayaa u saamaxaya in maaragtay ay khudrad fara badan ay ku dhasho. Waa arrin la yaab leh ogtay. Geedka sawirkiisa saan arkayna imika waa geedkii aan arkayna hadeer ee cadaanka ahaa. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Alaykum salaam saraweyn. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha joogtid? Maxamed Saalax Rawleyn. Waayahay, waa su'aasha shanaad? Haa, su'aasha shanaad. Waayahay. Imisa sano? Sanadka imisa saacadood buu leeyahay? Sanadka wuxuu leeyahay 8,706 saacadood. 8,706 saacadood? Haa, waayahay. Ayo, waan Maxamuud Saalax Rawleyn. Maxamuud, waan sugeynaa jawaabtaada. محمود صالح aad baan kugu hambalyeynaynaa. Waa saad sheegtay ween 8,706 saacadood ayuu sanadka 12 bilood u leeyahay. Waa saan hore u sheegnay, waa xisaabaadka weeyaan dadka qaarkood oo anigu aan ka mid ahay xisaabta aad ugu adag tahay, waqtigii qaadan lahayd inaan ka soo jawaabo waa inaan rutada ka sheego. Laakiin Maxamuud waa wacitaankii ugu horreeyay ee gartay ayuu noqday hambalyaan u leenahay. Haddaan su'aasha lixaad u gudubno xagga qur-aanka, aayado waxaa jira ku bilaabma alxamdulilaahi, waxaa soo sheegtaa tirada aayadaha ku bilaabma alxamdulilaahi ayaa lagaa sugayaa daawaday inaad lambarka ku qoran shaashada aad soo wacdid, kadibna aad su'aasha aad ku guulaysatid. Waa su'aasha lixaad, imisa suuradood ayuu ku bilaabmaa qur-aanka aayadaha ku bilaabma alxamdulilaahi, imisa ayay tiradoodu tahay? haddaan kusii socono sheekadeennii, ninkan wuxuu ku leeyahay arrintaas maadaama ay keenayso dhibaatooyin, waxaan doonaynaa in 4 ka khudradood meel keliya la helo. su'aal baa la weydiiyey, imisa bilood ayay geedkan hadda isku dhalayaa? 4 khudradood oo kala duwan oo kolliba cumriga ay ku kala baxayaan ay kala duwan yihiin, imisa bilood, imisa sanadood bay qaadanaysaa? geedkan arkayna weyn, wuxuu ku leeyahay mid kastaba intii loogu talagalay bay iska soo baxaysaa, iskuma xidhno. tufaaxu xilligiisii buu soo bixi, cambadu xilligeegii buu soo bixi, liintu xilligeegii buu soo bixi, iskuma xirnu ku leeyahay xagga cumriga ama maaragtay waqtiga ay ku soo baxayso. laakiin muhiimadu waxa weeyaan ku leeyahay in geedka keliya aad ka heli kartid 4 nooc oo khudradda nooca lacaba iyo takalaba ah. waxaa ka mid ah ku leeyahay looska oo kale, waxaa ka mid ah ku leeyahay tufaaxa, waxaa ka mid ah ku leeyahay batiiqa, nooc kasta oo maaragtay aan maskaxdiina ku soo dhacayso dhan ninkaas uu ku soo daray khudraddaas. waxaan leenahay galab wanaagsan iyo googan ay leedahay, bal dadaalka muuji in soo gaarana, bal waan rajaynaynaa geedkaa oo kale, geed aad xaafada iskaga beeratidow 4 nooc oo khudradda aad cabaysidu aad ka heshi, dee waa arrin cajiiba ayaan leenahay. haddaan usii socono dhacdo kale afraad. halo, asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam. soo dhawow, magacaaga iyo meesha joogtid? magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi, anigoo ka socda gobolka Dikhil. soo dhawow Cokaar, gobolka Cokaar Dikhil. gobolka Cokaar Dikhil. haa, waa su'aasha lixaad. su'aasha lixaad waxa weeyaan 5 suuradood uma 5 suuradood? haa, waan sugeynaa jawaabtaada. aad baanan maaragtay u salaamayaa dhammaan reer Cokaar oo dhan, galab wanaagsan baan leenahay. waan sugeynaa un farsamo yaqaanka ayaa ka sugeynaa un jawaabtaada.
hambalyo dhamaan daawadayaasha meel kasta joogaan waxaan leenahay uu gartay hambalyo si gaar ahna waxaan u salaamaynaa reer dikhil oo maaragtay markii imika barnaamijka kasoo qayb galay waayo cali sabiix baa markii hore ugu badnayd dikhil baa kusoo biirtay tartanka hambalyo aan ku leenahay waa shan suuradood sidaa uu sheegay maxamuud su-aasha toddobaad haddaan gudubno oo aan sugaynaa reer carta reer tajoora reer ubuuq caasimaddii jabuuti iyaduna meesha kama maqno belbela marka toddobaad odan galno waxaa soo sheegtaa ama soo buubuxisaa maahmaahdan doqon saddex baa la weyn soo buubuuxi maahmaahdaas intaa la soo buubuuxinayo waxaan sii wadaynaa dhacdooyinka adduunka haddaan ka sheekaynaa nin oxygen waddanka hindiya caasimadda new delhi maqaaxi u furay iyo nin geed afartan nuuc oo maaragtay khudrada laga helayo noo keenay iyo qolo maaragtay gruub dhan oo iswato oo waddanka maaragtay swiss ka socota oo caasimadda maaragtay vien ku nool oo miisigii la tumayay casriga ahayd khudraddii la cunayay ka waxaynaya waa dhacdooyinka iyo layaabka adduunka u jirta mogta arrin kaleo afraad baa jirta oo iyadana maaragtay aan ku soo darnay arrintaasi waxa weeyaan kolley dadka yaal iskoolku waqtiyo badan ayay maaragtay saacado badan bay ku qaataan iskoolka qofkii maaragtay uu daalaa hurdo yar buu baahdaa iskoollada qaarkood waqtigu uu dheer yahay oo ilaa iyo gelinka dambe iyo gelinka hore waa la wadaa oo waa lagu soo noqdaa oo waa loo qadayaabna waa la soo noqdaa marka waddanka shiinaha gobolka shankisi la yidhaaho ee galbeedka shiinaha ku yaalla magaalo ka mid a madrasada yar oo ku taallay ama iskool yar oo ku yaallay ayaa maad aragtay loo jideeyey 30 minute waa nis saacaddan berkeed in uu ardaygu seexdo qadada kadib sababta iminka waxaan arkaynaa sawirkan xiyeelkii ardaydii oo hurda oo nin kastaba makhadadiisi iyo furaashkiisi yaraa lagu talagalay maaragtay uu iska hurdo laakiin hurdo dheer maaha waa 30 daqiiqo un qofkii wuxuu hurdayo ama miis ku seexo ama qalabkaaga iska wado say way kala dugan yihiin hadafka looga jeeda waa maxay waxay ku leeyihiin iskoolkaa wuxuu ka yar dheeraa xaafadahooga marka ardaygii hadduu socdo uu xaafaddii baan kasoo qadayn dhaho kadib waan soo noqon yidhaaho waxaa halkaa ka imanaysa yidhaaheen in waqti badan uu ka khasaaro ama isagii oo aada u daalan uu yimaado kadibna maskaxdiisa ay geli weydo ujeeddadii maaragtay cashirka laga lahaa ama uu fahmi waayo marka qadadiina waa la siinayaa 30 daqiiqo kadibna halkaa ayaa maaragtay cashirkii loga sii wadaa waa waddanka shiinaha weeyaan waa waddanka shiinaha oo maaragtay magaalo ka mid ah gobolka shanksi ee galbeedka waddankaa ku taalla oo 30 daqiiqo aloo calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu tasniim soo dhawow waa caasimadda jabuuti waa khadka soo gashay waxa weeyaan hay doqon saddex baa la weyn waa hurdada haye cunida haye iyo dilista hurdada iyo cunista iyo dilista waan sugaynaa jawaabtaada tasniimay waa khalad weeyaan tasniim mar kale kusoo naqaan ku leenahay cali sabiix baa khadka ku jirtay ahayd cokaar baa soo gashay caasimadda jabuuti maanta tartanku adag yaan leenahay su-aashaas haddaan sii dhaafno su-aasha kale ee 8aad taana waan sugaynaa ka jawaabaan leenahay waqtiguna unahayaa su-aasha 8aadna waan ii sheegaynaa soo sheeg kelmaddan waxay ka dhigan tahay kurtinyarow geel miriye kurtinyarow geel miriye maxay ka dhigan tahay waa kelmad aada malaha de dadka qaarkood iminkay jadiid u taamulayaa laakiin waan sugaynaa jawaabtaas telefoonka ku qoran shaashadana inaan si degdeg a usoo wacdiin ood ka soo jawaabtiin kurtinyarow geel miriye waa 8 waa su-aashii ugu dambeysay aan kusoo xirinay barnaamijkeena iyo su-aashii 7aad ee ahayd soo buuxi doqon 3 baa la weyn labadaa su-aaloodba waan niga sugaynaa in maaragtay jawaabtooda aada ka jawaabtiin haddaan kusii soconno dhacdooyinka adduunka tani waxay keentay kuleeyihiin marka arrintii ay maamulka dalka shiinuhu uu arrintii uu mariyey sharciga in loo ogolaado
إن مسكحدي أي بيرتو عيالكي فهم كوجي غور ماهد وسؤال وقتي غور ماهد والله بده يكون يشان يتوانكي أفر سنايم كلاجي جوا سنا كيشان أطلع على قلي مرك الله بده يكون يشان يتوانكي أيام مارك تيجي حكومة شينه قبل كا أي أسي سي فرصة إن عيالكاز إسكول كا أي سيحدان صدم دقيقة أو حلك ما دركتي أي تعليم تود كسي وطن سمارك تيجي أو بيرتو مثلا ألو ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعرفت حقوقنا عرفوا صوت جوجل وسؤال شو تضرب بس استدلال وحويان طبيعي دخلت الأول وحويان واحد واحد وحن وسؤال جاوبته هذا عرفه قبل كي عسكا وسؤال شو تضرب بك جاوبتي عم بليو أيال أنا عرفه وسؤال شو تضرب وعن يدل يدع وصدح هذا لوين دقنته سداد وسؤال سداد أو إمك كقرن شاشة وسؤال شو يقدم بيسي أن كسوينه وعتان كتدوينها إن يسوق كرتان وأقول لنا ساشة كرتين يرو جيل ميري معنى هيجا ساشة كرتين يرو جيل ميري أن هل كهذا المعركة أن وجود بنو دعوين كي وحلينا هاي برنامج كن كلي markasta waxa la isweydiya mahad wuxuu ku soo qaataa u sheeynaha jabaanka mareeganka ingiriiska ruushka waan jecelnahay inaan afka ku soo qaadano waxaan ka sii jecelnahay inaan ku soo qaadano wadankeena jabuuti aan aad u jecelnahay dadka waxaan u sheegnay qofkii fikir haya qofkii isaga laftigiisa dhacdo adduunka ka yaabisa maragtay noo haya farsamo uu wixii oo gaar ah noo haya facebook ga hanagala soo xiriiro sheenka labaad facebook irtidayday ku qoraa ama irtidada labaad baash bay ku leedahay facebook-ga halkaasii toos aan naga soo xiriiro dacwooyinka iyo wax kasta oo hayna halkaan naga soo wadaago anaga halkan magaciisa ku sheegayna oo aan maaragtay kaga qayb gelinayna xitaa barnaamijka waqtigi ayaa naga soo gaaray su'aasha sideedaad oo ah kurtiniyaro geel miiriye hadaan sheego waa dayaxa waana su'aashii ugu dambeysay ee ku soo xirinay barnaamijkeena maanta oo aan kaliya oo aan ka xumahay nimco inay la joogin oo rajaynayo inay dhawaan ii imato waxaan leenahay meel kasta oo joogtiin daawadayaal barnaamijkiini galab wanaagsan iyo googa wuxuu ni leeyahay